daawadayaal war degdeg oo hadda naga soo gaadhaya magaalada muqdisho ayaa waxaa la sheegaya in lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo ra-iisul wasaare xamse cabdi bare uu hogaaminayo. Waxaa la sheegay wasiirro miisaano culus inay kasoo muuqdeen. Waxaa ka mid a wasiir si weyn baraha bulshada looga falqaynayo oo ah markaasi xubin weyn oo ka tirsanaa marka hore kooxda argagixisada ururka al-shabaab, wasiirkaasoo loo magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo la dagaalanka argagixisada Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waa mid ka mid ah al-shabaab oo markaasi wasaarad miisaan culus loo dhiibay. Daawadayaal, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Cabdi Jimcaale ayaa markaasi wasiirada ku dhawaaqay cusub. Marka hore aan wada daawano wasiirada ugu miisaanka culus ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare uu ku dhawaaqay magacaabista golaha wasiirada Saalax Axmed Jaamac ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, mudane Xasan Macallin Maxamuud wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, mudane Axmed Macallin Fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Abshir Cumar Huruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Faarax Cabduqaadir daawadayaal wasiirka diinta iyo argagixisada la dagaalanka ee Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa wasiir markaasi saameyntiisa leh oo waa wasiir markaasi marka hore maxbuus ahaa maantana wasiir loogu bedelay. Waxaa markaasi xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa markaasi xabsiguri ka dhigtay isagoo markaasi u tartamayay inuu markaasi madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxaa markaasi markii dambe intii lasoo xiray ayaa xabsi markaasi guri laga dhigay. Waxaa xusid mudan in uu ahaa markaasi dadkii sida weyn fikirka kooxda Al-Shabaab in badan buunbuuniyey. Waxaa dadka intooda badani ay markaasi sheegayaan hoteelkii Shaam oo kale in maskaxdii ka dambeysay ay tahay oo ah hoteel si weyn ay markaasi bulshada Soomaaliyeed halka kumanaan dhalinyaro ay halkaas qaybkood ku dhaawacmeen qayb kalena ay ku dhinteen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keenna Hogol News iyo sidoo kale page-keenna Cabdiweli Nadaara. YouTube-kana subscribe noo saartan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.